kulanta haboon daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijyadeenii xiisaha badnaa ee arrimaha bulshada iyo dhaqanka iyo sooyaalka Soomaalida aan kaga hadli jiray maanta waa barnaamijyadii hore aynu qaban jiray ka duwan waxaana iigu marti ah Cabdirasaaq Macallin Timadheere oo ah dhaqan-yaqaan suugaanta iyo dhaqanka Soomaalida iyo sooyaalka Soomaalida wax badan ka og ayna mudan tahay waqtigan la joogo daayirtana dhaqanka ka sii tagayso dadka tilmaami lahaa uu ka mid yahay ku dheeraan maayo marka hore waxaan ku soo dhawaynaa Cabdirasaaq soo dhaw waa maasanta walaalle Qasim adoo maasanta Cabdirasaaq soo dhawayn kadib barnaamijkeena waxaan diiradda ku saari doonaa balxishoodkii waagii hore iyo iminka sida uu xishoodku yahay bulshada waxaa ugu xishood badnaan jirtay haweenka haddana bal xaalku siduu yahay waxaan ku soo dhawaynayaa Cabdirasaaq mar kale Cabdirasaaq soo dhow waa maasanta walaalle zamankii hore habluhu way xishoon jireen iminka qudhooda ma dhahayna ma xishoodaan laakiin bal xishoodkii dadkii hore bal in yar inagu celi intaynan ka hadda usoo degin bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah allahuma salli calaa maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam aad baa umahadsantay Qasim barnaamijkan aadka u qiimaha badan aad ugu marti qaaday anu ka faa'iidaysanaya barnaamijkaas walaale dumarkii hore aad bay u xishoon jireen maanta way xishoodaan oo maanta tii xishoodkii ciidina kama maray laakiin waxaan moodaa dadku sida yaqaana anagu maanan soo arag dumarkii hore oo taariikhan labana soo kowseen laakiin nooga sheekeeyeen dadkii naga waaweynaayo aan nolosha kusoo gaarnay qasnigan aanu maanta joogno dumarkii hore aad bay u xishoon jireen ama hooyooyinku nooga sheekeeyeen siday ahaayeen iyo ciliga maanta aad marka aad fiiriso farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya farqigaas wuxuu yahay horta xishoodku waa qayb diinta ka mid ah inay dumarku xishoodaan waa qayb diinta ka jirta waxyaabaha diintu tilmaamayso xishoodku ka mid yahay iimaankuba dumarkii hore walaalay waxay xishoon jireen maanta waad aragtay dhammaan dadkii isku dhex yaacay qof walba meeqaam ayuu bulshada markaa ku lahaa meeqaamkiiba marka qof walba kasoo guuray oo meeqaam aan kiisa hayn ayuu maraya marka waxaa keenaysa in xishoodku dhumo sidaas garab yaac ah dumarka waxay ahayn dad guri joog ah dumarka ama qoyska waxaa lagu tilmaamaa wax la yiraahdo sida dowladda haykalka dowladeed oo kale u dhisan yahay oo kale qoysku ilaa dumar qoysku kasoo bilaabanaya sidaad ogtahayba dunidan aynu ku noolahay wuxuu ka kooban yahay aaba iyo hooyo ama dhilab iyo dhidig haddaan dhaho laga soo bilaabay nabiyul ilaahay aadam aabuna aaba aadam waad ogtahay xaawa fertisa laga abuuray marka sababta ay u tahay lab iyo dhidig ama haween iyo rag dumar iyo rag macnaha noloshan adduunku inay isku dheelitirnaato oo waxa isu wada miisaaman la helo ilaa aadam xaaladu sidaas ahayd marka waxaad moodaa marka qoyskii markuu aabba iyo hooyo ka kooban yahay hooyadu waxay xisaaban tahay wasiirul daakhili aabuna wuxuu xisaaban yahay wasiirul kharij marka waxaa moodaa in lasoo banbaxay oo shaqadii guriga ama xishoodku inta badan dumarka labama arki jirin dumarka gurigay joogeen meelahaasay ku sugnaayeen shaqadoodii ayaa waxay soo gashay baleedka ama inay noloshii kale ay cayrsanto ama lala cayriyo ayagii isku dayaa inay soo dhex galaan marka waxyaabo badan oo guriga ku asturaan jiray markii banaanka yimaadeen baa wax walba wax la arkay sida ay u dayaan Cabdirasaaq waad mahadsan tahay waxaan usoo noqon doonaa qodobka ah shaqadii la kala lahaa laakiin kan xishoodka markaan sii qeexno dhanka markaynu ka eegno xididka oo kale sida xididka oo kale xishoon jiray xurmadii iyo xaqdhowrka isku lahaa markaad sugaanta dhex qaado oo kale waxaad arkaysaa inaan xididku isu gabi jirin ilaa inay dee ammaan mooyaan wax kale kala gaari jirin xurmadii iyo xaqdhowrkii noocaas ahayd ee dumarku ku lahaan jiray ama sodohda la xurmeyn jiray ama inantu ay xurmeyn jirtay seedigeed iyo familkaas iyo hadda bal xurmada ay xididka iyo xigaalkuba isu hayaan waliba dhanka dumarka walaal horta qofku marka sideedaba qoysku marka anig hadda qoys qofku sameeyo oo reer la xididayo reerkii waxaa leeyahay wax ku fulisa mas-uuliyad iyo xil aabe iyo hooyo oo gabadho ay dhaleen waariday ku noqdeen hooyaduna way sida kaama jibirsaa abna kadaalika kale aabe adeer bu ku noqdeen marka waxaa loo baahan yahay dadka qoyskaas aad xididka la noqotay ama aad qaraabadaba ku yeelatay oo aad faamiligaaga qayb ka mida waaye markii qoyskaagii kale laga soo tago
وحوى مكان عاد وسرية بيلا حياة بيكل حياة بالشدة سفيان وسيب ويلتو كإيمانا يا أنت بدن نينك قبرنا قبها يا يو كإيمانا يا مركو إيركو إيلك قبرنا ويكسر جود السيدة صدو هذا بها دمشديس سيديس قفل بمقام بقولها هذا تاي قبرنا دمشديس يا ديت ويلك سيديس يا ديت تاي خويا يا ديت أباه من البرهامج ومقام دكان أولياء أيا ترى ما موسكي صح مركا وحام وده هذا مركا لافي ريو مركا نلاقي الشكية وتدك خورة يدك كمان تاع مركا نجو أنكو جراسين يدك كمان تشوفه إن فرق وين وده حلو أن إسلام قدر قاس واجي هو رحشة ضمرك رحشون يندرتيد حتى حاجة كده وقومي يرتين بالليل هذا مجلس سفيان رأي هذا اللي أديك سدنا لما أديك سنتري سفيان هذانا يدو الساعة تاع هذانا والورك اللي سوقها يك القاعل كي كل تعال بدها اللي سوقها لكن أنت بدن أفكر لما سوين برينجري سفيان إنكم حافظي بين أورانك رأي إن حبيبتي كان كان ولا سلاحيو لكن والله يعني هذا سيدا ده بقف كمر كان نقول له وده أكتر وحاس كأجو النقطة وحياه بزن وبرجع كيني كرنا أما بنان كأصوب بيجي كرنا باشرة أو باهن وحش عائلة وح كستوا أتقبتوا يعني هرت سيدا ده بقف كان مر كأجورسته أما نقول إن ده أحمد روح عليه سر أيه ده أحمد باسور and الله باهنين قف كلا يعني الله وده أكتر باسور كان سنة وياي قف كاني أديه وح كده حيعيد كلا إن الشبسة أما وقعتوا أي خلاص هاي marka wixii la reebay guriga in lagu qurxiyo oo nolosha guriga ama xishoodka iyo haajiga iyo arintii aadka u quruxda badnayd hada waad aragtay dhalinyarada maanta joogta markay isguursanayaan in public bay ka dhigayaan wixii la reebay guriga in lagu hagaajiyo baa banaanka la kale waa khald waana barnaamij aan xogay aad mudan inuu diinta si u yarada bamirsan yahay labadan waa qaftaa waa xaaskaaga waa jacayshay waa ogtaa ilaahay baa ku qalbigaaga laakiin wixii oo sir ah inaad public intaad ku dhunkato ama aad salaam ku soo qaado waxyaabo dhaqanka xataa dhaho waxyi bay noqonaysaa marka wixii la reebay guriga inaad adiga ayadu ku wadaagtaan hadaad dad banaanka ku wadaagtaan banaanka keento waaw hadalkii gudaha guriga la isku oran jiray ee dabada la isku dhaaf hadalkii la dadan jiray ee goorana dabada weyn ee cabsa qod ma san tahay waxaan soo gudbinaa barnaamijkan isku kooban yahay beenila halkariin ma noqon doono barnaamijka horeey ee aad martay igu noqoto ama arimaha dhaqanka halka naga soo jeedisay sifiyaan shaqada si loo kala lahaa waagi hore walaalow barbarowgii hore aan sheekada ku sheegay aan hooyo waa daaxili wasiirka daaxiliga aabana wasiirka arimaha dibadda waha shaqada guriga waxay ahayd hooyo waa wasiirka arrimaha gudaha maamulka guriga ayay qofka dumarka iska leeyahay qofka aaba ama masuulka shaqada dibadda ah oo noloshii iyo dhismihii reerkii iyo hadaanu hadaan kaaga sheekayo dadkaani u dhan waad aragtay way soo wada guureen oo magaalada la soo wada galay qofka markii baadiyaha nolosha baadiyaha tusaalahaan yar ku siiyo odagu wuu saaminayaa wuxuu soo arkay meesha biri la degayay wuxuu dhaaminayaa dhaankii wuxuu ku maqan yahay geeli shaqo oo dibadda ah waa magaalada hadda ku aragii iyo xoolahi sabadii ku jiraan oo aqalka hagaajintiisi iyo odaga xajiga hawshiisi mas'uuliyadii la iska saaray asaguna mas'uuliyadii dibadda inuu xoojiyo weeye marka magaalada kadaalika sidii oo kala waaye odaguna wixii magaalada ama noloshii ama sidii systemka reerku wuxuu loo baahan yahay tamal table wax la yahay inuu u tagan yahay qolba qorshaha meesha ka leeyahay xajigu shaqadu leeyahay maamulka xajiga shaqada in la dahay new task hadaan u soo daadago waxaad moodaa hadda inay meesha ka baxday oo shaqadii ama odagu lahaa ama maamudu lahaa dhamaanteed inay isku darsatay hooyo wasiirka daaxiliga inuu isku darsaday labadii xilba inay iyada la wareegtay labaduba la wareegtay sax waxaana keenaysaa murxiliga hore rega qofka ninka ah mas'uuliyadiisu aad bay xogbanaa ama aqligiisa ama kartidiisa ama dadnimadiisu mid aad u maskaxdiisu u badan tahay oo shaqada asagu og leeyahay marka maanta waxa moodaa wuxuu dhan inay isbedeleen mas'uul waa isguursanaya laakiin mas'uuliyadii qof walba uu lahaa kama sidii isaga soo bixi maayo mid walba sidii isaga soo bixi maayo waxaana inta badan u sababa ragga waayo iyaga la rabay mas'uuliyadda qaada iyaga hawshan sameeyay shaqadii marka odagu lahaa ama haajigu lahaa ayay maamadii qabanaysaa oo noloshii la jaxartamaysaa oo banaanka u soo baxday shaqadii arrimaha gudaha way soo banaysay walaba iyada ay isugu hayso marka waxaad moodaa sida horeba kugu sheegay garabyaac noloshu ay sababtay inuu dhaqanku aad moodaysid inuu fursadii ka saaray lalahaa oo horey u jiray aad iyo aad waxaa dhacda in burburka reeraha dhismaha ay soo badanayaan sifiican sabab ugu wacan garan mayna laakiin markaynu waagii hore dib u fiirino dee gabadha reerka dhismaha
horta marka hore heerka dhismihiisu wax weyn buu ahaan jiray. Si fiican. Marka xigeena dumistiisu ma badnayn. Si fiican. Imikana waxaad moodaa inay soo badanayso. Si fiican. Waxaynu odhan karnaaba waagii hore sabab u ah inuu heerku dhisnaado. Iminkana sabab waa in reeruhu inta badan dumaan. Walaal waa qodob aad u muhiima inaan ka hadlo, haatana aad u taagan ba. Sax. Qodobkaas waxa waaye horta markii hore reerka dhisidii horta sida reer dhisidiisu saan horeba kugu sheegay waa dowladda dhisaya camal oo kale. Waa arrin aad process muhiima u leh oo noloshii adiga aad ku jirtay baad ka guuraysaa, gabadhaana noloshii ay ku jirtay bay kasoo guuraysaa. Marka system nolol mas-uuliyadeed iyo qoy waa loo baa la gelayaa oo midow ah. Marka midowgaasi wuxuu rabaa ka fiirsasho dheer, ka xisaabtan, caqli isku soo celin, wada sheekaysi. Adiga qofkan markaad la sheekaysanaysa already processka aad kula sheekaysanaysa shuruudo ama barnaamijyo adiga kuu gaaro ku qanciyay in qoyskaaga qofkan talentiga aad ku dooratay inuu hadhow saameyn ku yeelan doono oo kuu kori doono oo un weeye muhiimadda. Marka aad qofkii qof wanaagsan aad xulato aad la sheekaysato oo dee processka sheekaduna brosheed isku dheelitiran uu noqdo oo gabadhana waxa waaye iyaduna ay ninka barnaamijkiisa dhaqan iyo dabeecad ay fahanto isaguna uu fahmo baa waxa loo baahan yahay barnaamij dhexe inuu isugu yimaado ah ugu dambeyn shis ah in qof walba uu kasoo baxo shaqadiisa guurka ah maadaa waxaan mas-uuliyad aada xoog badan ay tahay waxa la dhisayana waxay rabto nolol aaba soo sameeyey awowii hooyay soo sameeyey iyay soo sameeyey oo xariir ah ay tahay xariirkaasna aanaan la dabamarin dhaqankuna wanaagsano xididka ama dadka adiga aad la sameynaysana beri ka maalin ood magac soo jiidato oo dee ehel baad kasoo jeedaa qaraabaad kasoo jeedaa marka waxa waaye barnaamijkii noocaas oo ahaa soomaalidu waxay ku maamaada geed degdeg loo fuulay degdegka looga tugtaa waxaa moodaa guurka inta badan maanta taagan ma moodid ka fiirsashadii iyo sahmintii dheereed oo raggii hore samayn jiray inay jirto gabadhu way qurux badan tahay buu leeyahay waa caas tahay bas already macnaha shaqadiisoo dhan wuu ku bees garaynayaa laakiin waagii hore wuxuu ku bees garayn jiray sahan dheer iyo meelo badan laga fiiriyo qofkan dhaqankeeda dabeecadeeda akhlaaqadeeda jiritaanka qoys beri yeelan karto inuu qofkaasi miisaamo markastana qofkaas mar walba waxay mas-uuliyaddu saaranta boqolkiiba 98 waxaa oran karnaa qofka ninka ah waayo noloshan isaga rabaa inuu hogaamin u yeesho haatana isagaa dhalinteeda bilaabay marka markaste inuu miisaankeeda yeesho hadda waxaa moodaa haddaan usoo daadego nolosha maanta jirta ama qoysaska durbadiiba burburaya heshiisyadii ama sidii hore lagu wada hadli jiray inay ka yara duwan tahay walaal ma jeceshahay buu leeyahay jaalaa wallaahi waa ka hela ana waa ka hela baa waxay soconaysaa toddobaadyo aan saa u badnayn dhar waa jeclaa waa jeclaa waa xalfad yar baan qabsanay sidii uu ku dhacay kadibna waxaan aasi in reerkii uu burburo waxaan dhisayso waa nolol cusub in aad si fiican uga baaran tagto dhisto oo hagaajiso oo aad qiimeyn ku siibiso dhan kaste dhaqankaaga diintaada dadnimadaada qoys ahaan siduu u barbaari karo inaad u miisaanto handala ma moodid maanta markaa u fiirisid sida dhallinyarada maanta joogta anagu dhallinyaradan kamidna handala aad moodid imaysa xisaabtankii noocaas dadka hore ay samayn jireen usu jireen marka waxaa maqlaysaa reerkii shalay aad xalfadda meherkiisa ama noloshiisa qeybka ogeed todobaad kadibba kugu imaanaya bulshada adoo jooga waa burburay reerka cusbaa sababaha u burburayana wax waaye horta wax walba waa calaf laakiin waxaa moodaa insaan kafirsan aan jirin ama kafirsashalaan aysan jirin inay sabab tahay aad iyo aad aad baad mahadsan tahay cabdirasaaq oo gunti iyo gabagabadii barnaamijkeenan waxaa ku daawanaya dhalinyaro badan bulsho badan oo soomaaliyeed marka dhalinyarada hadda guud ahaan aada bulshada soomaaliyeed eegtidna waxaad moodaa inay miidiyaha u bateen miidiyihiina wuxuu noqday meel inta badan wax xun lagu soo bandhigo wax badan oo wacan waa lagu soo bandhigaa laakiin dadkii waxay u badan yihiin had iyo jeer dhinacaasi u badan yihin fariinta ugu dambeysa ee aad bulshada ku daawanaysa u dirisa walaal horta bulshadu maadaabay dad soomaaliyeed yihiin maadaabay dad oo walaalahaya yihiin maadaabay dad isku dhaqanahay yihiin maadaabay dad languageka ama luqadan isticmaalaya fahmaya yihiin wax badan oo nolosha kamid ah kaga faa'iideysan karaan ama miidiyahooda ama noloshooda ay hadda ku sugan yihiin waxa horta dunidan qofka maanta intuu joogo noloshiisa nolosha maanta dunida aad joogtid ma ahan waa midda akhro nolosha runta ah marka nolosha runta loo guurahayo qofka inuu uga faa'iideysto runku uu ka tegi lahaa inuu run fiican yahay ama meel fiican uu ka hagaagsado waxaan uga faa'iideysan karo midiyahaasi waa seef seeftaas inuu dhanka wanaaga markastaba oo bulshadiisa waxa waxtarka u leh uu kaga soo jeediyo waxyaabaha diinto kale dhaqanko kale waa very important oo aada loogu baahan yahay in oo
لو سوتشيديو مركا وحن سوتشيديني يا قفل ب حداد قلين وح كقرته يا حداد كاميرا وح كدبته يا حداد أوراح وح كتجلس ما يلفظ من قول إلا لدينا رقيب عتيد إلى هيري هذا لبش ما هجا مصور دافع إلا رقيب عتيد بقرا وحن إن يين حداد بريد متوح حسابت كوب على سامي سرتي كونك كوي على وبريك مال إندونيسيا بس كوسي شقينا يا مركا ما دا بس شقينا إن وح فائدة له كور لا من أي عدول بسوتشيديني الله يرون لكن كذا إنه كم ينتظر، وهذه سعيه هذا كرين إن إيرادي عندك كواو إن كلا شك يستان، نقم كي إنه نمر والدين تكو سلسين، ونقم سوبن هذا عجيب مركا حيابه بطن ومارت عجيب ومركا إن قفل بقى حساب تمام، مو بنك سوقو كني. أدي أدد ما سنتها إن وحوها عبد الساق معلن تمر ديرة نقم يهن سوقان تي نقم كا يدير جلنت برشة ده أدي أدد ولا وذاك أنت بدن برشة ده برشة دي إن أنا داون إيسا waxaan jecelahay inaan nala wadaagtaan wixii tala ah tusaale ah dhanka dhaqanka iyo akhlaaqiyaadka iyo wadaniyadda intaba ah inaad hoos commentiga noogu reebtaan wixii fariin ah intaan barnaamijkan mid la mid ku kulmi doono Cabdirsaaqna ma aha markii koowaad ee uu ka soo muuqan doono insha Allah bidin ilaahil kariim aniga saaxiibka Cabdirsaaq halkan waan isku arki doonaa idinna wad nala jiri doontaan assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.